waqfadiina labaad waxaa weye baarlamaanka somaliland waxa uu doonay inuu mariyo xeer amba qaanuun la ydhaahdo kubsiga dagaal baa ka dhacay culumada islaamka ee somaliland waaweyn dhammaantood iyo qolada loo yaqaano dowladda waxaana doodu ka dhacday saddex arimood oo ra-iisi a o mafhuumka kubsiga war kubsiyw ma tahay a kubs kubsig la maan aa reergalbeedkn m uaawas absay wdua gabadha yar ma la guursan karaa mise lma guursan karo u ogolyahay arecaddu mrigeb oa bnaadk u guursankara me y toban jirba mise waa toban jir aanaaangadhk mu aay mda wa sa arinta adaad e las absaayw waa ihaysta m a a feminism femnism mru unhawiya mashruuca dumaraynta bulshada buhado dhan in a dumreun iyo maruuca layado mahruuca biniaadameynta binaadamka insaniya nsaan waa ihaysta waa labada maraaada ay ay meea isabsaday n dasida inmananb m wakubiaab gu dabeys waa ishaysta m dunida maaha mslimka aduunko dhan maan waa isku haysta labada roject roject waa wata dad wada feminismiga nonooa in la dumareeyo iyo mashruuc lado in nolosha la biniaadaneeyo

maadaama labood didiga tuuri jirka adka mi waaa larabaa in didigu laboodka tuuro waamaruu salka ku haya loolan la dhex dhiga raga iyohaweea maa maru salka ku haya ina dumarku uqu helaan kwaa lasoo dhaafay maruui irki aahir kcoenhagn soo dhijiray muaa farabadan inkasoo dacay waay kusoo gabagabaysmen haa iat la bad a

waxa weyaan qadyadan ah feminismiga amba unsawiyatayaat in nolosha la naageeyo la dumareeyo taabay salka ku haysaa tanin kale kasoo horjeeda waxaweyaan insaniyatu lxayaat in nolosha la biniaadameeyo oo ah halka ay noloshu ka tahay kuwan agtooda siraac loolan waxaa la rabaa inay nolosha noqoto isbuuxin ragga iyo dumarku inay isbuuxiyaan ma kala maarmaan inay loolamaann maaha arinta koobaadee broblemka uu ka dhacay khwaani fillah waa e arintaa bay ka dhaqaaqaysa mafhuumka ururada wata ee dowladahan ka dambeeya waa taas maxay u wataan mashruucan halku ka najaxa laba meelood ka najaa dadka qoyska dhaafay sida reer erob iyo maraykan iyo wadanada waaweynee reer galbeedku hadeeto qoys way dhaafeen waawean y waay socdaan maa bacd ausra roblemkii dumarka way iska dhaafeen

kubsigu halkaas ka dhaaaay lakin mawuca maaa kubsiga culmadu s ay yeeleen waa si wanaagsan o iican ya naft k waay ubaahan tahay inaan kala saarno inuu kubsig w jira yaay areecada ilaamka inada u maaha aam w rima kubsigana arimay kubsigu waaw waa jariimo zinada adhaafsan oo ah inaa gabadha

inta ugu badan sida marta yaman sacuudiga libnaan ata ristaniyowka iraan waaa ku qaran hadduu ninku qasbo haweeney aan raalli ka ahayn arntrdh on aaskiis ahan haduu asbo waa kubs oon xaaskiis aa ahan cilmiya marka xeer la dejinayo waxa muhiima inay joogaan sadex qolo me lagu dejiaeer ina joogaan culumada bulshadu waa inay joogaan culmada diintu waa inay joogaan culmada qanuunka iyo eertejintuna waa inay joogaan sadxdaas oo wada joogta waa inla tasado oo la dejiyo marka nin walbana majaalkiisii lagala tashado kibradiisii lagala tashado oo aan la dejin xeer aynan ogolayn diinteena iyo shareecadeena iyo dntgeenu aynan ogoleyn marka taasina wt arinta adaad ee muhimka wa waa guurka aad baan iskugu absanaa waan ka doodnaa waxaa rabaa in la furo dood cilmia anug ma qabo gabadh yar oo sadx-iy toban jira in la guursado ma abo anigu gabadh aanan bislaan caqliyan aan bislaan fikriyan aan bislaan cilmiyan aan garanayn qoys wuxuu ka dhigan yahay jidhkeegu uunan diyaar ahayn cilmiyan dibiyan dhakhtarnim ahaan in la guursado anigu ma qabo arintaas waa in dood laga furo in maaldhado kan diintu diidan yaay kna u gaalooba hadalade dhowdhow laska dayo culumada naftoodu ha aqbalaan in qadyada niqaa laga furo niaau marka ma diidano inay gabadh yar la guursan karo maaa waa jira gabdho yar oo horay u islaada horay u qaangaada horay maskadoodu diyaar u noqoto waa la dhisi karaa maaa lagu dhisi karaa maslaada waaa katalinaya aabaheed waalidkeega

in la sameeyo sinu lqaanuuni lizawaaj maaha sinu sharci ma aha dada qaanuunka somaliland amba soomaaliya aba jabuuti ogol yahay in lagu guursado waa dade anagu jabuuti waaan ogaa inay gabadho ixiyo toban jir ku guursan karto haddii intaa in ka yar lagu soo doonana waxaa ka talinaya waalidkeeda iyo dowlada qaadiga maxay kaga talinayaan waxay eegayaan inuu gabadha u bislaatay in la guursan karo

ma hor socon kartaa ilmaa yar t araad dowru la noolaaso nin mala noolaan karta ma did krta mdoon t mee t maama arta intaas oo dour guriga maka cyaari kartaa maskda gabaha r aa oabaha a mta ee ra iskadhsn ma diid n ma waaa rabaa in arintaasna dool laga furo anigu ma abo

wuxuu aaminsanaa in lala dagaalamo etobia in lala dagaalamo kenya in lala dagaalamo ciidanka jubuuti in lala dagaalamo soomaaliya in lala dagaalamo wax aa ahayn oo dhan wadaad in la laayo waasiduu durba u noqday nin sifiga madani ah dimukraat ah u tartamaya dowlad halkuu ka soo koray diyaarada kale if aal goor muu muraajaco sameeye fikra bugu ku qoray halkuu ka hadlay sheegay dhibaatd umada ugeysta goorbaa laga saamaxay halkee lagaga saamaxay kuwan durba saabka u tumaya maxay ugu tumayaan waaan isweydiiyey qofkan siyaasiga ee somaaliga wa qof jiranba waa qof bukaa horta marka hore taariikhdaadii hore ka cudur daaro ee madoobeyd ee bilka ahaddd ales ee ijraamka ahayd ka cudurdaaro labo taarda marka ka udurdaartid shacbigii aad ka dishay dadka kad kusaaaaa waa laga qabto cuqubadaadi aado dembigan aad gashay aa lagu caabo qabl ahira aar ummaddu ha ku saamaxdo kadib ha lagu samey rhabltaton ha lagu ogolaado inaad u diyaar noqon karsi inaad nolosa geli kartid liin huna ila huna asyamiin midigta fog il bidda fog ooisa tgasin

inay dembiilayaal ahaayeen inay ummadda masaarida cudurdaar weydiisteen inaywa kutub qoreen boolaal ah ina intaas oo mufakir kasoo dhebaeen ina xabsiga ku bislaadeen kadib markay soo baeendhaeen tubna il hacb habigy baan toobad keea acbigiinau abalay markabay la been ibu waa ma jiro waa elbirsi qabla an yrtada ilayka darfuka buu noqonaya qof kale

ku gaari kari waayey w mak dhamaate halkan kaltg saa mad unoon kartxtimaalka sadxaad inuu yaay qof do n ala of bilcal kuwa rumaysanaana inay cali lahayn isago waa doon siyaasi abiya atbaadiisuna waabi markaitaas baan kagabaaya waa musila dadn waa mood w duw faa darkiib iska soo dhigay darkalsoo idhay midbuu isdur joojiyey ss maaa reer galbeedka karavadya cona soo gashay halkan buu soo gashaday ataa suwarka foolxumaoisbadl baaubaaamuiladaasna waa arita sadaa u baahan qofka soomaaliga war generatnka diinta ku ciyaaray iyo eneratnka siyaasada ku ciyaaray dhalinyarada aqoonyahanka soomaaliyeed waaa ugu yeedayaa inaan orano l nima rabno laa nuriidukum nima doonayno mujrimiin baa tihiin gacmihiina dhiig baa ka daaya maskxdiina dhiig baa ka daaya qalbigiina dhiig baa ka daaya qatl aa tihiin muجrimiin baad tihiin safaku adima baa tiiin dhiig baad daadinaysiin laysa ladaykum rm nxariis ma haysaan turiiduuna an tkumuuna ilى abad inaad weligiina kutaan baa rabtaan anaku dimuqraaطyada aan rabno iyo sinaanta aan rabno iyo cadaalada aan rabno iyo diinta aan rabno waa nabadgelyo waxaan doonayna inaan ku noolaano nabd waxaan doonayna inaan cabsoon waxaan rabna inaan cabsoon wa ran inaan noolaano waaa in ubadkayagu iskul dhigtaan dgu jaamicad galaan war idatar helo waarabna jid inaan helo min kismaayo il jibuutiisu adisab s rraisu waaan rabna warshado waaan rabnaa nolol anaciish aynaas s dad unoolaano inaan masaajidu soo nodaan baan rabna oubadi jmag riy fiind on faraxno

qofku haduu toobad keenay miskiidka ha galo ha fadhiyo ha la ilooba ha san ii sana kadi k o hl isaabo an makamade isaabisay waroblem arintaas waa mi arita anaad taag an ia waxaad ogtihiin oo ka dhacday maa somaalia xaalad aad u qrx badan

soomaaliya horey logu qaban raiisal wasaaraha iyo madaxwenahn waan ku ammaanna waa dowladdii ugu horeysay ee shaqada abat in ay la dagaalanto noocan maa noocan maa musuq maasaa oo ay soo gaadho daraja mujtamaca dawligii u yidhaado soomaaliya way ka baxday khanad bay ku jiri jirtay abatan sano laga saari kari waayey oo ahayd dowladda adduunka ugu musuq maasaksan maanta halkii way kasoo baxday

wixii heshiisi ahayd oo dhan ee dhinaca maaliyadda ahayd talaabadaas sa u qurx badan ee ay soomaaliya qaaday waxaan jeclaaday inaa labo waqfo la sameeyo waqfada kobaad wawe aritinaminj maaeeno ar or ait inanjwedmaaeena

على خزائن الأرض إني حفيظ عليم، وحد إيدي بتاع كيت كده خزائن الأرض إيدي، ما حد يقول لي بي إني أني وحفيظ بانا هاي، مثل حفظي هاي، عليم نوان هاي، أقول نوان هاي، لا بشيء بعد ما كان، لا بو كومبيتونس مولاي، لا هاي مؤهل بو هاي ستار، قوة معي وحفظي، وحبو محضيو، امانو ليه لا بو هي وعليم aqoon buu leeyahay cilmi buu leeyaay combetanceka labaadi waa cilmi akan waa igu jirta marka ninka maanta wasaarada maaliyada loo dhigay waa xafiidu aliim mia dadba soo so a it aii b wa arkay aliimn yaa adanu aii aliim bu noday wi dowlad iska ilaaliyay waaa dhacday talaabo

soomaalinimuu rumaysan yahay ninkaas waa fursad ay heleen soomaalida gobolkaasi hadday ka faaideystaan horumar bay gaadayaan hadday ka hor yimaadeenna gadaal bay u noqonayaa arintaas markaas waaan leahay labo arimoodoo cabsi weyn ah ayaa ka jirta cabsida kooaad waawey soomaalida etobia etoobia way dhaqaaqday ee etoobia la tartama ilkuhal tartaminamah xisbigii xukumaya shir buu galay irk wak maalinti dhaweta dhamaaday shirkii maa ka soo baa waxaa ka soo baxay in qaanuunku dadka ka wada sareeyo in xuquuqda biniaadanka la ilaaliyo in uu madaxweyne noqon karo qof kasti oo etobiyaana inay dad u xidinayn hodall horay etoobia looga aqoon iyaa maray meaas dadki joogay e ka yimisodan wfdi baa ka socday ieed yo abaatan sana uma ulfadhia wadan isbedilayu dad usoo diraya

intaaba haystaan ormada qolada afraad ee iman karta meesha wayo waa soomaali laakiin soomaali maxay ku imaneysaa laba shardi bay ku iman karta ko shardiga kobaad inay isdhaafto inay dhaafto dir iyo daarood inay dhaafto hawiye iyo daarood inay dhaafto reer qurac iyo reer dhagaxx oo ay noqdaan soomaali tartanka etobia way gali karayaan mustafo kale ee dadcankaasina way haystaan waana la beerin ba maaratay dadkii meelaha ku jira ee loo lahaa staastig in la sameeyo oo dib lo dadka loo tiriyo oo dagaalka lagu galo laba shay inlahado anaga tiradeeda ha la qiimeeyo dhulka yagu intuu leeyahana hala qiimeeyo qiimeynta labadaa shay baan ku galaynaa agga sareee tobia ku aadena waa dagaalkaas wax la qaybtama dusha baarlamanka tiradiina ku yeesha ka dhexe dolada aata meelaha lculs wasiirka maaliyada ddwdnaiadwnuwndic intaka sokeeysoma b ma maa inlagu diro waiirka marta sortiga waiirka maaha kuwaa udir meelo kale lakin anigu soomaalia hadaa ahay afarta wasaaradood ayaan midkood qaadanaya kaas baan u qalmaa meelaha laga xakumo etobia waa inaan tago baanka dhexe waa inaa tago

ninka dhaxalka dowlada sacuudiga sugaya siyaasaadka u ka sameyey sad meelood o ransla hama yaman wuka abanayo iyo suurya wa gga arimadibada hore horjeeda sida ay dowlada sacudiga ula dhamayso ururada islaamka adheaadka iy wk horjeed si a la hamayso uaarad ahore leo dhaaala wa

يوكا ها نكا مخابرات كا سعود لحكومانا لطليو ها ننك قويس كدل كا سعودية كتليع يوها مركا معارض ماها مرنا معارض كمان نقول السعودية لكن وا إصلاحي وانين ما وضا واحد عادو اسبدل يرقو دل كا سعودية وكدعو ورهوي مركا نكا سوا نكا ويا نكا محو آميسية ست عشيبو آميسية كو محو فكرة دا إصلاح نمضا ايه اهدا دا حاد نمضا وعالم وقويان إسلامي وين لابو